waxay iska xog wareysteen xaaladda dalka halkii uu farmaajo kaga yimid arinta la dagaalanka kooxda al-shabaab ee dawladda ay wado talaabooyinkii kala duwanaa ee dawladdu qaaday iyo sidoo kale to halka loo socdo sidoo kale waxaaba ay ka wada hadleen maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya ee xasan sheekh maxamuud waxa kamid ah waxyaabaha tala ahaan madaxweynihii hore ee dawladdan siin laha kulan wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan halkan kaga hadli doono arrimaha la xiriira dhinaca Soomaalida qodobkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore iyo madaxweynaha hadda talada haya 9 bilood kadib waxa waji ka waji isu hor fadhiistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweynaha Soomaaliya ee hadda talada haya xasan sheekh maxamuud حسن شيخ محمود وحو كسوغن يحي ودن كقدر مدحين محمد عبد الله فرماجو او اساغونا مالمه لا سو دافاي قدر كسوغنا سفر كيسا تركيغا يا قدر او دخيغي سدا ان خوغا كلا دوون كو هلي اي هلكا لبد مدحوينه اسكو اركن مدحويني هوره اي مدحوينها حدا تلاده هي 9 بلود كديب وحا اسكو خوغ ورايستن حالده دلك هلكي فرماجه كغا يمد arinta la dagaalanka kooxda al-shabaab ee dawladda ay wado talaabooyinkii kala duwanaa ee dawladdu qaaday iyo sidoo kale to halka loo socdo sidoo kale waxaaba ay ka wada hadleen maxamed abdullahi farmaajo iyo madaxweynaha hadda talada haya ee xasan sheekh maxamuud waxa kamid ah waxyaabaha tala ahaan madaxweynihii hore ee dawladdan siin laha horey ayuu xasan maxamed abdullahi farmaajo u sheegay markii uu xilka wareejinayay inuu diyaar u yahay madaxweynahan tala kasta oo uu u baahdo in uu siiyo sidoo kale waxa is cafis iyadana laga wada yeeshay arrimo badan oo xilligii uu kaambaynka xasan sheekh maxamuud isaga iyo isbaahisigiisa mucaaradku ay wadeen oo hadallo badan oo kala duwanaa oo ay ka mid ahayd in madaxweynihii hore iyo dawladdiisii lagu aflagaadeenayay arrimo dhowra oo ay dilal ka mid yihiin hay'adan isla lagu eedeenayay ka mid ahayd ciidamada Eritrea iyo waxyaabo kale taba in arrimahaas markii doorashadu dhamaatay la wada ogaaday in ay yihiin waxyaabo ku tiri kuteen ahaa ololaha doorashadana laga baxay tusaale ahaan marka aan fiirino dilkii ikraan tahliil oo kale to daahir amiin jeesow oo todobaadkii hore ka hadlay waxa uu sheegay in arintaas campaign lagu galay ayna ahayd qorshe guud oo la wada galay ee aysan wax uu shaqo ku leeyahay ahayn madaxweynaha ee waqtigaas ama madaxweynihii ee talada haye maxamed abdullahi farmaajo ama dawladda xilligaas waxyaabo kale to waxa jiray iyadana ciidamada Eritrea tusaale ahaan marka aan fiirino dawladdaas iyo xukuumadii aad baa loogu eedeeyay waalidiin ayaa la soo bixiyay dhaqaalo ayaa la sheegay in lagu bixiyay xubnihii xilligaasi ka soo horjeeday maxamed abdullahi farmaajo ee mucaaradka ahaa waalidiin ayay soo banbixiyeen dibadbaxyo dhamaantood waxay doonayeen in dawladda xaaladda lagu xumeeyo laakiin xaqiiqadu waxay noqotay ciidamadii Eritrea ku sugnaa ee inay dagaalkii Tigray ka qayb galeen la sheegay in ay ku sugan yihiin wadanka Ethiopia la sheegay inay dhinteen la sheegay xitaa dhalinyaro intii la abuuray la yiri waxay ka soo goosteen ciidamadaas oo dhalinyaradani waxay ka mid ahaayeen ciidamadii xagga joogay wixii oo dhan kolkii uu Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyay 5000 oo ciidana faylkood goobti ayuu ka qiray in lagu wareejiyay kadibna waa isaga Eritrea dhowr jeer isaga daba noqday kadibna ciidamadii ayaa madaxoodii la keenayba haddana magaalada Muqdisho ku sugan waxaa jiray waxyaabo kale oo sidaas oo kale ahaa oo dawladdaas ama madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo lagu eedeeyay waxyaabaha maanta ay ka wada hadleen ayay ka mid ahayd labada madaxweyne sidoo kale maxamed abdullahi farmaajo waxa uu mar kale ku celiyay sidaan xogaha ku helay in uu diyaar u yahay in uu garab ka siiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhammaan arrimaha hortabinta leh ee dawladdiisa iyo wax kasta oo uga baahdo sidii uu horeba ugu ballan qaaday waxa kale oo jirta in arintan aysan ku farxaynin dad badan oo ka aragti duwanaa maxamed abdullahi farmaajo xilligaasi haddana xasan sheekh maxamuud garbaha ka socda amaba milkiilayaasha dawladda lagu fasiray ama magac looga dhigay hadda dawladaha Soomaaliya kuwii ugu dambeeyay soo maray erayga milkiiluhu waa ku badnaa haddana waxaa jira mas'uuliyiin kale oo xafiisyada kala duwan ee dawladda ka shaqeeya oo la yiraahdo waa milkiilayaal waa nimanka dawladda haga waa nimanka qorshayaasha kala duwan iyagu meeshay doonaan u jeediya iyo waxaaba kale arrimaha noocaasi oo kale ah marnaba garabka hadda joogaayay raali kama ah sababtoo ah shalay waxay ahaayeen raggii abuuray
waxyaabo badan oo kampaynkii lagu soo maray maxamed cabdullaahi farmaajo iyo dawladdiisina la doonayay in shaatigooda lagu wasaxeyo sida ay qabaan dadka arrimaha ee siyaasada ama aragti ahaan madaxweynaha hore ku siyaasada kuwa madaxweynaha cusub ku siyaasada aha ama tareenka xasan sheekh maxamuud hadda dhinaca ka saaran iyaguna waxa ay hadda leeyihiin maya wax kasto aan ku fogaan karo nabad iyo nolol farmaajahooda iyo inta la halmaashaba aynu wali iskaga hayno hankoolka ama aan taranka iskaga hayno si aysan dhiba inoo soo gaar isku soo wada duuduub kulanka labada madaxweyne ee wadanka qadar ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli dawladda Soomaaliya uu hoggaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay wadankaasi shaqadii ka joojiyeen safiirkii ku matalayay Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay xiriirkii wanaagsanaa ee qadar iyo dawladdu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoggaaminayay ay lahaayeen la aaminsan yahay ragga lagu aaminay ee ka shaqeynaya hawshaas inuu ahaa maalmo ka hor ayaa laga soo qaaday isaga ee lana keenay Muqdisho waxa la sheegay in loogu yeeray wadatashi iyo in ra'iis wadaarsi oo safiir kale la yeesho laakiin isla markiiba waxa ku sima laga dhigay gabadha uu dhalay wasiirkii hore ee gaadiidka qorsheel taas oo micnaheedu ay tahay in arintani waxa safiirka loo soo dhaafinaya ay tahay in uu wax ka ogaado xogaha dawladan cusub iyo qadar ay ku heshiinayaan ilaan hore waxa uu ogaa dawladdi isaga u magacowday safiirnimadka iyo waxa qadar ay ku wada hadleen halka uu wadanka ku matalay sida ay xaaladu tahay dawladdan qorshayaal iyo ajendayaal cusub oo iyada u gooni ayay wadataa sidaas darteed ma aysan raali ka ahayn ama ogolayn in oo safiirkaasi qayb ka noqdo kulanka ninkii kulamadaas qaban qaabin lahaa isu geyn lahaa madaxda qadar iyo dawladan matalihi dawladda Soomaaliya wakiilki Xasan Sheekh Maxamuud waxay u arkeen inuusan noqon karin safiirku maadaama uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawladdi uu gaaminayay wakiilka waa dhibaatooyinka siyaasada Soomaalida haysta in loo arko qofka siyaasiga maanta dawladdan la shaqeynaya inuu kali yahay hebel saaxiibkii ama hebelka maanta jooga ama kiishalay saaxiibkii uu san ahayn matala Soomaaliyeed oo qaranka wadanka uu joogo ku matalaya ama wasaaradda uu joogo ku matalaya ama xilalka kale ee uu hayo ku matalaya caqabadaha Soomaalida haysta ayay ka mid tahay kan saaxiibkay ma ahe kasi meesha kan saaxiibkay ahe aniga ii gali si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa wax iska weydiinaya arintaasii laakiin xugtan lama baahinin villa Soomaaliya ma aysan baahinin warbaahin kale tana ma aysan baahinin laakiin waxaan ku helay si qarsoodi ah in labada madaxweyne maanta ay si toos ah u kulmeen saacado badan oo qaatay wada hadalkoodu isaga oo shir albaabad u xiran yahay ay labada masuul wada yeesheen faahfaahina kale oo dheeraad ah oo arrimahaas ku saabsan ayaan xilligooda idin soo gudbin doonaa tan iyo kulanti dambe waa dunida oo idin leh waad ku mahadsantiin daawashadii